waxaan waan baryanayaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa. Waxaan ugu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaya oo khayr leh oo barwaaqaa oo bashashku noqdaan. Waxaan baryanayaa waalidkii ku tabcay, macalimiintii ku tacabtay, jaamacaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhalinyaradan wax u barato. waxaan ugu ducaynaynaa macalimiintii inoo bilowday 100 sano ka hor waxbarashada ee awbar khadalaga soo bilaabay alfuuxmaalaada inoo dhigay iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaarsiiyeyna. waan u ducaynaa waxay dhintay wixii noola abaar iyo mahadnaq baynu ahaynaa. ilaahayna waxaan ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaad la siiyo. taasi waa hambalyada ardayda, macalimiinta, waalidiinta iyo jaamacadda. waana maalin weyn oo farxad leh oo kun iyo 300 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku gaashaabanay ku soo kordheen cududa shaqaalaha iyo cududa difaaca dalka iyo cududa baada caafimaadka cudurada la dagaalanta ay jaamacadda Hargeysa usoo diyaarisayna. waa ilaahay mahadii mar labaad baan mujaahidiinna. waxaan u baahanahay inaynu ka tashanno dantiina innagoo oo isticmaalayna. waxaa hubaala tacliinteenu halkaynu doonaynay iyo meel u dhow midna inaanay joogin ayaa xaqiiqa ah. dhammaanteen waxaa looga baahan yahay halkeenu saa u gaadhsiina. dalkaynu Soomaaliland dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeen. haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul laga doonaysaan. waayo haddaynu poblashonkeena dadkeena ka soo qaadno 4 milyan, 125% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. maanta waxaa qura ku jira 290,300, waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waqtigii ay waxbaranayeen jooga oo 12 jir ilaa 20 ku jira oo aan haysanin fursada inaynu u samayno taala. ugu samayn kari mayno, hana la caawiyo oo dal heblaaya hana caawiyo oo Yurubiyankaasa waxogaysan daleela aan la siiyey oo dalkaasaan u barya tagaynaa. ku dhismi mayna dalkeenu, ku dhismi mayna 100 hebel baa waxayna siiyadoo sadaqada carabta dal ku dhisi kari mayno. hadraaba bar hor sheegay meel isbaran lahayn boqorada carbeed dani baahi lagu dhehe. waxaynu ku dhisi karnaa inagoo caqli keena. dalka dadka ku nool waa 3 qaybood. qaybi waa da shaqaysay oo daashay oo jiifta oo xilkadii soo gudatadow, kuwaa xilba saara in la xanaaneeyo oo la dar yaro u baahan yahay. qaybina waa da soo koraysa oo yar oo aan gaarin waqtigii ay shaqada soo galayeen. qolada maanta qarka joogsa baa soo galaysa imika. wixii ka hooseeya waxay doonayaan in mustaqbal loo dhiso, caafimaad la siiyo, guri wacan la siiyo, biyo ay helaan, waxbarashana ay helaan. xaggaynu ka helaynaa haddaba dhaqaalaha intaa u baahan? haddaynu eegno ardayda gaadhay waqtiga iskuulka ee 100 milyanka halka milyana, haddaynu dhahnaa aynu dhisno kalaasyo iskuulo ku filan oynu kalaaskiiba ka dhigno 4 waa ciriiri oo iskuulkii waliba yahay 4 kalaas oo kala sarreeya 1, 2, 3 ma aha strib 2 iskuul isku garab galaya, waa iskuul hal wada iyo macalimiintooda iyo alaabtooda. bal 4 markaad ku dhufato waxay noqonayaan in ka badan 6,000 oo iskuul yaa laga sugayay. iskuuladeedu haynana waa 2,000 baa laga, halkaana 4,000 baa laga dhiman. waxaad ku dhufataa ardayga xiisadii wuxuugalaa 7 saacadood 7 sabtiyood kale halkaa u gelaya. markaa waa la isku celiya macalimiinta 4 kalaasyada gala iyo macalin reserva iyo macalin kormeeraha. macalinkii imisaynu siinaa bishii? macalinku wuxuu baahan yahay cunto, wuxuu baahan yahay guriga kalesi inuu bixiyo, wuxuu baahan yahay inuu carruurtiisa waxbaro, wuxuu baahan yahay inuu caafimaad helo. idinku caqligeena ka qiyaasa dhaqaalaha u baahanaya macalin. intaa markaad isku dhufato wasaaradda waxbarashada ardayda oo guri waxay u baahan tahay maaliyad ka badanta dalka lagu wado 3 laab. hadday maaliyaddeedu tahay 260 milyan,
waxaan u baahanahay 900 milyan inaan u keeno wasaaradda iyo arurteena mustaqbalkooda inaan helo. Xageenu ka helaa waay maleysa? Ma heli karaa waay maleysa? Anigu waxaan lahaa waan heli karaa. Waan hubaa inaan heli karayno. Xageenu ka heli karaynaa dalkeenna? Halayaal waa hubaal waynu heli karaynaa, waynu haysanaa. Oo haddaa maxay naga horjeeda? Oo haddaa maxay naga horjooga? Waxay naga horjoogaa aayaddii qur-aanka idinu akhriyay sheekhii halkaasaa ka qur-aanka akhriyay. Walaa yaqtab bacdukum bacdan, ha isxamarin oo idinku isku jeedinaye wax wada qabsada buu yidhi. Aayadda qur-aanka sheekh inuu akhriyay. Wuxuu inuu akhriyay waxaanu ka abuuray qabaa'il isku dila oo dhulka kala shaxeexa oo kala oota oo xoolaan saaqadoo diidiya oo labada kalaaska qolabaadkiin mu oran qur-aanku ila tacaarafu nasabka isku garsabaala ina hebel baatiyo ina hebel baati. Maanta dalkeenna inta bini aadamu raadinayaa taalla cadceeda ugu wanaagsan oo dadku dayday adduunka kala barobar cadceed bay laayihiin, ciid wanaagsan bay laayihiin, roob bay laayihiin. Intaaba ilaahay wuu nagu mannaystay. Ilaahay wuxuu nagu mannaystay in la hubiyey inuu basra dhulkeenna ka buuxo. Waxaa la hubiyey inuu macdanta qaaliga dahabka ugu horreeya meel dhow oo qodid badan aanay lahayn oo hubaala oo shirkadaha caalamka dal kasta oo adduunka ka mid ah iyo shirkad kasta oo batrool baadha iyo mid macdan baadha way dul taagan tahay. War maxay la qabsanaa? Annaga kharashka haynaa, lacagtiina waanu haynaa, aanu soo saarno, aanu qodo, anana aan faa'iido, inana yeynaa faa'iido. Ma la hubaa? Haa. Markhaati ma loo hayaa? Haa. 4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-17 meelaha waxaa la bilaabay in shaqo laga qodo dalka Soomaaliland inay baareen shirkad oo ay dhammeeyeen sanadkii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiro inoo dida inuu qodo? Maxaa inagu dhacay? Dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay kuwa macdanta ka mid ah, maxaa dhacay? Hal dhibaato ina haysata turkeena 4 qodob ka bilaabma 10-18 qodob haddaynu akhrino oo aynu raacno, waxaan hubaa inaynu helayno dhaqaalaha aynu u baahanahay ka badan inagoo rasiifin, inagoo rascanaa. Ka hore wuxuu ka hadlayaa se dhaqaalaha dalka loo maamulayo oo islaamka diinta ku fadhido ha noqonina qolo iyaroo dharagtay iyo inta kaloo gaajooraysa. Stoorkeena ku qorato qur-aanka ay ku jirtaa oo in quriyay xoolaha qaadan ee dadka wada gaaray. Ka labaad wuxuu ka sheegayaa macdanta iyo khayraadku inay dalka ka dhexeeyaan oo loo siman yahay oo ay dowladdu maamusho dadka u qaybsa iyadaa dowladda oo joogta kolba tii joogtaa. Haddaynu kaa ku dhaqanno oo labada soo qura raacno oo inu darisno nimcada ilaahay na siiyey si fiican ayaynu maamulan lahayn, ula soo bixilayn caalamku inoogu bin lahaa, inagana lainoo soo shaqo tagi lahaa, deeqna aynu bixilayn ee aynaan dawarsanayn. Maxaa inoo diida hadaba taa? Dhibaatada raastaa waxay qoqobka qabiil, qoqobka qabiilka yaa wada dhalinyarada aan weli qaan gaarin ardayda ah ee iskuulada ku jirta ee da'da yartay ma wado, mana yaqaanaan, umana baahna. Inta gabowday ee daashay ee soo shaqaysana way ka daashay. Inta xoogga ah ee cududda shaqada ku jirta ayaa arrintaa wada. Waxaan dhahnaa maalintii la hadla shiray habeenkiina habrabara loo foqo. Haddii la habeenkii kala foqona maalintii heshiidmayno. Wax alliya waxa aynu qabsan lahayna waxay naga hortaagan annagu reebera annaga nala soo geli maayo qori baa naga hortaagan yahay. Warranka ma la qodaa macdanta maya oo adna aabbaha iyo awoogaaba way joogeen oo xabka bay soo saareen oo way ku dhuliteere waxba ka soo saarna xabad baa ka soo horreysa. Waxaan u baahanahay markaa in aynu fahamno ilaa aynu wax wada qabsanno oo aynu danteenna ka wada qabsanno inaynaan ka baxayn sidaan ku jiro. Waa dhab meel walba oo halkeenu doonayna uma dhowin, kumana qaban karno sadaqa iyo sandalala cidina siiso. Nimcada ilaahayna siiyey inagoo is-aaminsan oo wadajir uga soo baxna mooye meel la gaari mayno. Qaabiyaaladan waxaanu kaga bixi karnaa saddexdaa xisbi hadduu nin waliba mid ku biiro oynu xisbi ahaan isu aamino oo sidaa xisbiyada isu dhaliilayaan laysu dhaliilo horta loo sheego
shaqada xisbiyada mucaaradkii waa inay dawladda marada ka qaadaan qaladkii gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynayna. Waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo kuyga maaha in loo qaato cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacna had iyo jeer. Markuu halkaa xisbigaa ka hadlayay dad badan baa jira iyo asaa madaxa lahaa. Waa shaqadiisu hay. Waliba xisbi mucaaradu ku wareysay in badan haynoo haya, in badan badan inuu noo hayaa baa jecelay haddii lahay lahaa. Taa waxaa ku soo koobayaa iskuulkeenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu ka guuro shakiga iyo qabyaaladda uun inagu beeran ee staafic iyo walugu soo duree ka bixro kalaas qori jooga iyo ka saylac jooga aynu wax wada lahaano oo aynu hab dowladeed dastuurkeenu si u raacno. Dowladda markaa xilkaysana in la dhaliilaha u diidina waa muraadhaadii mucaaradku uu kutusaya halkaa marayso. Waryaal waad qalantay xagga u leh. Haddaad taabulo jirbaad ka dhacaysa waana saaxiib asigana berita muhimanaya waad sheegaysa waana si adduunku u dhaqma maaha in la kala soo colaad iyo reebe loo kala qaato. Taa intaasaan kusoo koobayaa yaa ku fogaanin waa dhibaatooyinkayna aan u baahnan xalle meel walba. Waxaan kusoo noqonayaa teenan maanta waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa jaamicadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii corona virus dhibaatadii timid. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku arrintaa dadaalka labaduba ka galeen, mid caafimaad uga gurmatay iyo mid ku dadaashay ardaydii in aanay tacliin seegin oo u mariyaan muuqaalka. Waxaa ilaahay mahadiya inta Soomaalida ku hadashay inay Soomaaliland u horreysay wasaaraddan waxbarashada oo ay kow ka tahay caawimadooda oynu ku bogaadinayno oynu ku ammaanayno shirkadaheenna gaarka loo leeyahay Telesom iyo Tahabshiir iyo MSG iyo tu kasta oo kuwa haya telefoonada iyo IT-gu aada iyo aada buu qaranka uga mahadnaqayaa hawsha ay ka qaateen coronavirus markay tacliinta iyo caafimaadka u baahdeen qalabka tiknoolojiga. Waxay noqdeen shirkadaha saaranti qaranku leeyahay, may ahayn mid gaari leeyahay, si qaran bay u shaqeeyeen, hawshana qaybtii kaga bayran bay qaateen. Wasaaradda waxbarashada oo tacliinta ka guntantay oo is-abaabishana waa ku mahadsantahay. Jaamacadda Hargeysa oo rool weyn oo aqooneed ku bilowday iyadu oo hindisaha ku bilowdayna waa ku mahadnaqnaa kaalinta ay joogto. Jaamacadda Hargeysa waxay noqotay iska dhaafay inay jaamacad ula ahaatee shaqo abuur. 1680 shaqaale ayaa u shaqeeya, macalimiintu waa 400 iyo dheeraad. Iyadaa iswada waxaynu ku hambaryeynaynaa macalimiinta iyo cidda maamusha sanaydka iyo boorka iyo dhammaantood iyo ciddii ka horgashayba halka ay marayso maanta jaamacadda Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inay kasii socoto. Waxaan ammaanayaa dhammaan ganacsatadeeda iyo shirkadeeda gaarka ah siday uga qayb qaataan barnaamijyada horumarinada, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday gurma tahay, markay dhibaatooyinka yimaadaan inta badan waxaan ku baxsanaa waa shirkadaheena gaarka ah, waa hanti qaran inoo hayaano, waa laleen marka dhibaato timaado. Waa ogoodeen coronavirus shirkad walba 1 million oo dollar baan weydiinay, mid walba way soo dhigtay shirkadaha la weydiiyo dhammaantood way ka wada qayb galeen iyo waa ku faraxsanoonay qasab ku ahayn ee nin waliba u dhinacii iska galay. Waa halkay Soomaaliland hore uga martay, aynu hore u soconnay, haddaynu wada jirkaan u soconnana meel walba waa gaarayna. Cadowgeenna waa ka adkaanayna. Taana intaasaa kale. Doorashadii la soo qaaday waqtigeedu uu soo socdaa, waxaan filayaa oon ku rajayn doono inay doorashadaas noqoto mid inoo keento horumar, isjacayl iyo midnimo walaalo tartamay oo aan culloobin inay noqono. Waxaa had iyo jeer waynu koraynaa, xisbiyadu way korayaan, habka kaamayka loo galaya waa la korayaa. Ma noqonaysa inaynu abuurro cadaawad iyo xanaf lagu rafto, umana baahri. Kursiga dalku u dhexeeya anigu berita u shaqeynaya loo dhiibayaa. Waxaa wanaagsan inaynu kaftano, israaliilo, tucaafaal qabta, aynaan dadka iyo guryaha iyo ummadda gaarsiin colaad iyo nac iyo meel baase. Aynu ku abuurro shaqadeena intay ku eg tahay, dadkana kii soo baxa walaalkeen ugu noqon doonaa, kii noo shaqeyn uu noqonaya, kii hadhaana beritigu shaqada qaban doonaa. Waxaa intaa ku eg in gobollo gobollo iyo reer reer iyo wax loo rogo waana casrimo. Qolada xisaabtoota waa ka tashanaynaa inaanu arrintaa kor u qaado. Dhallinyaradu waxaan ka rajaynayaa inaanay xagga xun u qaadanin kaabeegi ay xaggana san u qaataan. Barnaamaad baanu hadda qayaa jaamacadda
iyo ardayda soo qalinjabisayna u hambalyeynayaa horumar baanarool inoo rajaynayaa dalkeennu horumaraan inoo rajaynayaa halkii maxamuud presidentka jaamacaddu uu yidhi innagaa tacliil inoo soo dooran doona taa inaynu gaadhaan ilaahay ka rajaynayaa xoogga loo baahan yahana waa dhalinyarada aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.